markuuu ciise masiix dunida joogay waxa uu sameeyey waxyaalo badan oo fiican dadku waxa ay aaminsanaayeen ciise in uu yahay midkii uu sii sheegay muuse oo uu yidhi waxa uu imaan doonaa dunida laakiin markaasi kuwa kale ee diimaha kale u waaweyn ma aanay doonaynin in ay aqbalaan isaga markaasi dadkaasi madaxda ahaa waay aamin waayeen ciise inuu yahay mid weyn sida ilaah oo keliya siduu ku noqon karaa ninka tadan ka dhashay bikradda maryan oo iska amid qabow inuu noqdo ilaah haddii aad haysato kitaabka injiilka ah firi bugga yooxana oo akhri cutubka siddeed iyo tobnaad ilaa labaatanaad haddii markaasi aad dhegaysanayso cajaladdan xir oo akhri cutubyada oo markii aad dhammayso kadib fur cajaladda walalayaal waxay aaminsan yihiin in ciise lagu beddelay mid kale oo uu dhintay laakiin sida xubaasha ah waa uu dhintay oo lagu qodbay istallaabta waxaa lagu dilay oo lagu qodbay istallaabta ma ahan dembi uu sameeyey laakiin waxa weeye dembiga innagu aan fulnay oo annaga ayuu inoo dhintay cajaladan dhexdeeda waxa aannu ka hadalnay walaalayaal waxyaalo badan oo qiimo leh miyaad xusuusan tahay walaal markii muuse uu lahaa waa in aad qashaan waxar aad u bixisaan allabari dhiiggaasi waxa uu ahaa mid ay marinayaan albaabada hortooda markii uu ilaahay yimid halkaasi si uu u laayo cururada dadka reer banu israa'iil dhiigga markuu arko wuu iskaga tegi jiray laakiin haddii markaasi uusan arkin dhiiggaasi curad kasta waa uu dilayay markaasi maantada tan haddii uusan ilaah arkaynin walaalayaal dhiigga ciise masiix oo nagu daahirsanayn ama aanan korkeenna ahayn waanu dhimanaynaa oo waxa aanu aadaynaa naarta miyaad xusuusan tahay markii uu ilaah ku amraeyay muuse inuu ushiisa qaato oo ku dhufta dhagaxa si ay biya uga yimaadaan oo dadku u cabbaan ciise markaasi walaalayaal waxa uu yahay sida dhagaxaasi oo kale markii usha lagu dhuftay biyaha ka soo daatay biyahaasi waxa ay la micna yihiin nolosha daa'imanka ah ee cuuse uuna siinayo miyaad xusuusan tahay markii uu ilaah muuse ku dhahayay wax aad samaysaa mas aad ka samaysa bir oosaar iskutalaabta korkeeda markaasuu ilaahi wuxuu ku yidhi kuwa masaska uu qaniinay waxa keliya ay ku bogsan karaan markii ay eegaan maskaasi la kor saaray istallaabta wax sixir ah kuma jirin maskaasi iyada ah laakiin waxaa jiray iimaan xaaq ah ciisena markaasi waxaa loo qaaday kor oo waxaa la saaray iskutallaabta korkeeda kuwa markaasi isaga aaminsanna markii ay eegaan Marki waxa ay haysanayaan nolosha daa'imanka ah walaal maanta miyaad aqbashay inuu ciise adiga ku dhintay allabari ahaan ama dembi dhaafwalaal sida runta ah ciise waa uu dhintay oo waxa lagu qodbay istallaabta mid lagu bedelay oo loo dilay sida dadku ay sheegayaan ma jirto سيدا سيدرادد ما أوصن أحين من الشنان كحكومة حكوما وحا آي أحيد نور العصب أو كب الله بطم مسيحة دح ديادا والله ولا لوحو نتوصي إن يهي إله أو كوين يهي دي مشادا وح إسا كارين كرا مجره وا إله واحد وح كلام كرا ميجره عيسا مركو دنتي كدب وا أو صاصر أخي أو وحو أركي أو أو لخض لين أفرتن مال مول كدب عيسا وحا أو واتي مركاس حرتي أو هذا oo ciise waxa uu ku yidhi qaada warkan oo u geeya dadka adduunka jooga oo dhan oo ciise masiix ayaa ku yidhi oo kula hadlay kitaabka axdiga cusub buga luukos cutubka afar iyo labaatanaad aayadaha lixiyo afartan ilaa iyosagaaliyo afartan wuxuuna ku yidhi sidaasay u qoran tahay oo waa inuu masiixu silco oo uu maalinta saddexaad kuwa dhintay ka soo sara kaco So iyo maal in towbaddii iyo dembidhaafka magiciisa lagu wacdiyo quruumaha oo dhan oo laga bilaabo yeruusaalem idinkuna waxyaalahaas ayaad markhaati ka tihiin oo bal eega waxaan idin soo diyaariyaa ballankii aabahay laakiin magaalada jooga ilaa xoog laydinka huwiyo xagga sare oo ciise markaasi waxa uu aaday daruuraha walaalayaal maalin maalmaha ka mid ah ciise waxa uu ka soo laaban doonaa samadda oo waxa uu imaan doonaa dunida waxa uu inoo sheegay in aanu noqonno diyaar يا <applause> تي هذا دير وح كل شيء دونا وح ربضا أو صفصا عيسى مسيح يبد بهذه هيسا لكن سوى إن الدقيشة على